وكيت انا صمت مالو عين saacaddu waxay maraysaa labadii iyo barhkii habeennimo ayay ku siqaysaa waxaana ay saacaddu ay taagantahay haatan inuu dabku uu sii kordhayo qiiqa ayaa dadka nafta qabanaysa naqaska ayaa dadka qaar ku dhegaya goobta ayaa waxa ay tahay goobtii suuqa magaalada Hargeysa waa xaruntii ganacsiga ee Soomaaliland waa goobta ugu ganacsiga badan ee Soomaaliland 30 sanadood ugu dambeysay ay dadku ku tabcayeen halkaad arkaysaan qiiqii oo dhan ayaa isqabsaday dhismahan ayaa laga yaabaa inuu imika haatan dumo oo dadku u cabsanayaan khatar ayay dadku galeen birihii waan ka soo baxaynaa imika haatan waxaan isku dayaynaa inaan goobta ka cararno haatan xaaladda dhabtii way adag tahay inuu qofku malaysto cagafta ayaa waxay duminaysaa imika dabka ayaa hoosta meel walba dabku hoosta ayuu kaga jiraa xataa dhismuhu haddii ay adag tahay inuu ololayo dabku hoosta ayuu meel walba ka ololayaa marka saacad walba dhismo wal oo hoosta ka ololaya waa uu qarxi karaa waana uu ololi karaa mar labaad buu dabku haddana laba kaclayn karaa 5 goor 6 goor ayuu goobaha qaar uu dabku soo laba kaclaynayay halkan ciidamada dawladda hoose dabdamiska militariga bilayska shacabka inta waxay isku dayayaan inay xaaladda ay badbaadiyaan ayay isku dayayaan waxaanu ka yaacaynaa haatan goobta ay cagaftu dabka ka baktiinayso sidaad arkaysaan daawaday haddana goobtu dabka dhinacan kale ayuu qabsaday goob wal oo aad istaagto waxyaabaha mucjisada leh ee aan goobtan ku arkay waxa weeyaan waxyaabaha mucjisada leh ee aan goobtan ku arkay waxa weeyaan goob wal oo aad istaagto oo dhismo ah oo hoosta ka ololayso oo burbursan daqiiqada kadib dabkaasi waxa uu qabsanayaa goobta oo dhan buu isku beddelaya dabku haddii xataa dusha laga baktiyo dab baktiyo maaha hoosta ayuu ka urushoobaya dhammaan dhismayaashan oo dhan hoosta ayay ka baxayaan hoostan ay ka baxayaan kadibna kor buu saa u qabsanayaa uu goobta uga qabsanayo dhismayaashan oo dhan inay cagaftu waxay ku qasban tahay inay cagaftu dhismayaasha oo dhan ay dhulka dhigto inta badan sababo la xidhiidha dhismihii oo hoosta ka ololaya iyo dabkii oo fidaya taasina ay keenayso dhismihii hoosta uu ka ololayay inay cagaftuna ay markiiba ay dhismihii isku dumiso si taasi ay u yarayso khatarta amaba ay u koobto dabku inuu fido ayay cagaftu isku dadaalaysaa mar walbaba goobahan cagafyadii waddanka oo dhan ayaa ka buuxa ee kala duwanaa oo la iskugu soo wada ururiyey booyadihii biyaha ciidamadii militariga ciidamadii qalabka siday cid walba oo gurmad ka shaqayn karaysay laakiin qofna waxba kama qaban karo awoodda ilaahay ayaa halkan taala subxaanahu wa tacaala oo dhulkan iyo hantidan oo dhan baabiisay ilaa iyo 1 kilomitir oo square ayay ku dhowdahay dhulka baaba'ay ee goobtani ku baaba'ay ee khatarta ay naftooda dadkuna ku galiyeen ciidamadu ku galiyeen dabdabis ku galiyeen qof walbaana wixii uu itaalhayay uu ku galiyay saacaddu waxay ku siqaysaa haatan 2 iyo barhkii habeennimo bal waxaynu eegi doonaa xaaladda iyo culaysku sida uu noqdo